aan ku bilownay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Qadar Guuleed ayaa shaaciyay in xubno ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn guddiga doorashooyinka oo uu magacaabay dhowaan ra-iisul wasaare Roble. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mar uu ka hadlayay arrimaha doorashada dalka ayaa waxa uu shaaci ka qaaday in guddida doorashada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, uusan ka mid ahayn xubin ka mid ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka eeda loo soo jeediyey ee ahaa in xubno ka mid ah nisa ay ka mid yihiin guddida la magacaabay ayuu ku tilmaamay waxba kama jiraan, isla markaana ku sheegay arrintaasi mid lagu wiiqayo sharafka xubnaha dhallinyarada ah ee la magacaabay. Anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada intay soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Afjoog looma adeegay madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaa, odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabadsugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan si aaminsanahay inaanay ka mid ahayn guddiga doorashooyinka gaarka ay waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi Soomaaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waxaan jiimeyn iyo cambaareyn la cambaareynayo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa guddida federaalka doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah, oo aniga ku yidhi 17 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Cadaaladdii iyo dhexdhexaadnimadii aynu uga soo barannay xubnahaas muwaadiniinta aqoon-yahanka ah iyo sidii wanaagsanayd ay u soo maamuleen ayaynu ka rajaynaynaa xubnahanna inay u soo maamulaan, dhallinyaradana in fursad la siiyo. Waa mabaadiida aasaasiga ah ee ay dowladdani ka duuleyso. Masar Qadar oo wax laga weydiiyey awoodda uu u leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya magacaabida guddiga ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobollada waqooyi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan: habraaca doorashooyinka ee guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu xaq u leeyahay madashuna go'aamisa layskuna raacay lana wada saxeexay. Haddaad dokumentiga eegtid waxaad ku arkaysaa in dhammaan ay wada saxeexeen madaxweynayaasha maamul goboleedada dhammaantood, ra-iisul wasaaraha iyo aniga qudheed aanu saxeexnay. Marka golaha wada tashiga wuxuu go'aamiyey ee qaranku in guddiyada maamulaya doorashada Soomaaliland ay soo magacaawdo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo la tashanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Soomaaliland. La tashigaas siyaasiyiinta ama ha noqdaan xildhibaanada labada aqal ama xubnaha golaha wasiirada ama siyaasiyiin madax bannaan waa uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, waa laga tashaday, waa ay soo gudbiyeen fayl weyn oo aada u weyn baa siifiyada iyo xubnaha kala duwan ay ku jiraan. Dib baa loo eegay, waa la kala shaandheeyey iyadoo shuruudaha lagu soo xulayo la eegayo, ra-iisul wasaaruhuna eegayo. Ugu dambeyntii 11 xubnood oo wiilal iyo gabdho isugu jira, waliba gabdhuhu u badan yihiin, ayaa aakhirkii ra-iisul wasaaruhu u magacaabay. Cadaaladda xubnaha guddiga heer federaal aan ka filayno ayaan iyagana ka filaynaa. Wadane matela dhammaan gobollada xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliya ama beelaha kala duwan ee xildhibaanadaas wada matela. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay sugi doonto amniga ergada ka qaybgalaysa doorashada iyo guud ahaan goobaha ay ka dhacayaan, ha yeeshee aysan jiri doonin wax dayacaad ah. Amniga doorashooyinka waxaa jira oo ay dowladdu abuurtay, ay dhistay xukuumaddu guddiga amniga doorashooyinka oo ka kooban taliyaha booliisku guud ahaan uu amniga guddoomiye u yahay. Heshiiskana waa ka caddahay in amniga doorashooyinka dowladda federaalka oo booliiska iyo ciidamada amniga ee kala duwan iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan, laakiin ay hogaaminayso dowladda federaalka oo guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada booliiska wuxuu sameeyey sahamin. Waanay wada samayn doonaan guddiyada doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada dhammaan iyo caasimadaba in la sahamiyo amnigii doorashooyinka mar labaad iyo sida loo maamulayo. Hay-adaha amnigu dhammaantoodna mas-uuliyad baa ka saaran inay amniga muwaadinka Soomaaliyeed ilaaliyaan, murashaxa ilaaliyaan, tartanka iyo goobaha lagu qabanayo doorashada iyo amniga doorashadaba qorshay ka sameeyeen. Cudud ciidan buu u baahan yahay, dhaqaale ku baxaya, wixii dhan waa diyaar, oo barnaamij cad baa ay la yimaadeen. Shacabkana mas-uuliyad labaad baa saaran, oo inaynu ka wada shaqeyno amniga doorashooyinka iyo amniga muwaadinka Soomaaliyeed, ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Marka waa shaqey noo wada taala, waa in qorshaheedii iyo ku talagalkeedii dowladdu ay ka shaqeysay barnaamij cadna leh.
waxaa la xasuusan yahay in ergooyinka ka qaybgashay doorashada xildhibaanada baarlamaanka hadda jira ee 10-aad ay shabaab qaybtooda dileen, halka kuwa kalena weeraro lagu qaaday ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay soo saaraan go'aamo ku aadan doorashooyinka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya. Xog dheeraad oo ay ka heshay idaacadda Kulmiye magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku sii qulqulayaan xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in maalmaha soo socda uu shir ugu furmayo halkaasi. Madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qayb ka noqon doona shirkaasi oo intiisa badan looga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka soo socda. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa tilmaamay in shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay sidoo kale ka qaybgeli doonaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana halkaasi laga sameyn doono isbahaysi siyaasadeed kaasi oo ay ku wajahayaan musharaxiinta doorashooyinka dalka ka dhici doona. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaybaha dambe ee shirkaasi ay ku biiri doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo haatan deegaanadooda ugu maqan safar. Hase yeeshee, waxaan la hubin in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Galmudug Axmed Cabdikaare Qorqoor ay ka qaybgalayaan shirkaasi maadaama haatan ay ku sugan yihiin dalka Turkiga. Marka la gaaro madaxweynaha dowladda ayaa waxaa magaalada Nairobi ay martigelisaa shir looga hadlayo xaaladda doorasho ee dalka, kuwa oo laga doorbido in dalka ay ka dhacdo isbeddel siyaasadeed. Wasiirada gaashaandhigga wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyay hub casri ah oo la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay heleen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada gaashaandhigga dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi, Ethiopia iyo Uganda, iyadoo ay uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amni iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab halka uu marayo. Wasiiradan ayaa waxa ay walaac xoogan iminka ka muujiyeen in Al-Shabaab ay weli sii wadaan dagaalkooda ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka midowda Afrika ee AMISOM oo dalalkan ka socda, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay marba marka ka dambaysa helayaan hub casri ah oo ilaa iyo iminka baaritaan dhabba aan lagu samayn halka uu uga imaanayo. Wasiiradan shiray oo shalay oo Khamiis ahayd kulankooda uu ku beegnaa ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay ku muujinayaan in dagaalka ciidanka AMISOM ay weli sii wadi doonaan, laakiin Al-Shabaab ay bilaabeen helista hub casri ah iyo in ay si qasab ah ku askareeyaan dhalinyarada ku nool deegaanada ay ku nool yihiin, taasi oo ka hor imaanaysa soo afjarida dagaalka lagula jiro. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa looga hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalka ugu bixinayso in doorasho si nabadgelyo ah dalka ay uga dhacdo, islamarkaana waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii hoggaanka Soomaalida dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho ayna kasii horeeyeen shirarkii ka dhacay dhuusamareeb. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in dowladda federaalka Soomaaliya lagama maarmaan ay tahay in wacyigelin ay u fidiso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed si looga digtoonaado dadka Al-Shabaab ay mar walba ku qancinayaan inay ku soo biiraan islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxdan waxay haysataa meelo badan oo ka mid ah Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, waxaana ay ku qasbayaan dhalinyarada ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan inay ku soo biiraan. Haddii ay ku soo biiri waayaan, dhibaato ayay la kulmayaan. Dhalinyaro badan ayaa isaga baxsaday deegaanada ay gacanta ku hayaan, welina kuwa kale ayaa ku arsan oo lagu qasbay in la askareeyo. Sidaa daraaddeed, howlgalka AMISOM waxa uu fahamsan yahay in arrintan khatar xoogan ay ku keenayso dhalinyarada, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro shaqo la'aana oo lagu qancinayo in shaqo abuur ahaan ay u galaan Al-Shabaab mushaaraadna loo qorayo, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ay soo saareen wasiirada arrimaha gaashaandhigga dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi, Ethiopia iyo Uganda oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya xilligan maadaama ciidamadooda ay qayb ka yihiin AMISOM.
howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale ay u rajeeyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga dalka isla markaana si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM looga saaro guud ahaanba Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan yeesheen waxay uga hadleen xaaladda Soomaaliya iyo ka hortagga waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada oo qaab iib ahaan loo keeno guud ahaan dalka. Warbixin lagu soo bandhigay kulan ay Qaramada Midoobay yeesheen ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan geysta weeraro qaraxyo u badan iyo dilal ay u adeegsadaan hub kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay sii laba jibaarto la dagaalanka Al-Shabaab oo ku sumadeysan liiska waxaa loogu yeero argagixisada lacago sharci darrada ah ee soo galay Shabaab sanadkii hore 2019 ayaa quburada Qaramada Midoobay waxay ku qiyaaseen 120 milyan. Warbixinta golaha ammaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalamayaasha Shabaab lacag badan ay ka helaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo lacaga badan oo ay ka qaadaan dadka shacabka kuwaasi oo ugu yeeraan sakawaad. Lacagahaasi ayeesha Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay in Shabaab ay ka saacido soo iibsashada hubabka casriga ah ee waxyeelada ba'an geysta. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay Khamiistii in laga hortago iibinta walxaha laga sameeyo qaraxyada kuwa oo halis ku ah dadka isla markaana khatar weyn gelin kara nolosha dad badan oo haatan caafimaad qaba. Qaraarka lagu ansixiyay 13/0 waxaa u codeeyay Ruushka iyo Shiinaha mar kale waxaa sida lagu xaqiijiyay cunaqabateynta hubka ah ee saaran Soomaaliya. Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno taliska booliiska ee magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalo dad lagu soo qabqabtay oo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey gudaha magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray. Taliska ciidamada booliiska ee degmada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada booliiska heer Shabeelle ay ka wadeen gudaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ku soo qabqabteen tiro gaaraysa ku dhawaad 20 dhalinyaro, kaasoo ay ka soo qabteen xaafadaha magaalada Jowhar. Howlgalkan inta uu socday ayaa inta badan ciidamada ammaanka waxay ahayd mid ay ku adkeynayeen amniga caasimada heer Shabeelle ee magaalada Jowhar intii doorashada ay ka socotay magaalada. Waxaana howlgalkan ay fuliyeen ciidamada booliiska heer Shabeelle ka warbixiyay taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex. Ciidamada dowlad goboleedka heer Shabeelle ee booliiska guud ahaan waxay sameynayeen yacni howlgallo oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Marka insha allahu waana si wadi doonaa haduu ilaahay raadi insha allahu wallaahi wax badanaan kusoo qabanaa. Yacni maaragtay ahu sidaad la socotaan yacni saldhigga dada lagu soo xiray cid wax lagu waayana waa la sii daaya, cid wax lagu arkana hay-adaha iqtisaadka ole oo sida maxkamadaha ayaan geyn doonaa haduu ilaahay raadi insha allahu mana joojin doono howsheena howl yacni maaragtay abidi yahay naqaysa intaan ka dhimanayn haduu ilaahay raadi insha allahu. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska heer Shabeelle ayaa waxa ay wadeen howlgallo looga hortagayo falal amni darro oo ka dhaca gudaha magaalada Jowhar inta ay socdeen doorashooyinka lagu dhisayay maamulka labaad ee heer Shabeelle, taasoo inta badan ay ka fulinayeen gudaha xaafadaha magaalada Jowhar iyo daafaha magaalada. Taliska ciidamada booliiska ee degmada Jowhar ayaa sheegay inay howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda oo looga hortagayo amni darrada caasimada heer Shabeelle ee Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweyne u magacaabay ismaamulka Tigray xilli halkaasi uu la dagaalka socdo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay. Militariga Itoobiya ayaa dagaal culus ku qaaday xarumo iyo saldhigyo ku yaala gobolka Tigrayga xilli maanta dagaalka ka socda gobolkaasi uu galay maalintii 10-aad. Gobolkan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaal dhowr jihe ah oo u dhexeeya ciidamada militariga federaalka iyo kuwa liyu Tigray, waxaana dagaalka haatan uu ka socdaa meelo ka mid ah gobolka iyada oo la soo warinayo in isku dhacyadii u dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof oo dhinacyadii dagaalamayay iyo shacab isugu jira. Kumanaan shacab ah ayaa u qaxay dalka Suudaan, kuwaas oo naftooda kala baxaya hubka culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac iyo dagaalka sii xoogeysanaya. Waxaana 2500 oo qofood oo ah dadkii u dambeeyay ee kaxa ay ka gudbeen xadka Suudaan uu la wadaagay Ethiopia. Dagaalka oo bilowday 3-dii bishan ayaa xukuumadda federaalka waxay sheegtay in magaalooyin muhiim ah oo ku yaalla gobolkaas ay ka qabsadeen kooxda TPLF oo ay ugu weyn tahay magaalada Humaan, halka Tigreena ay beenisay sheegashada dowladda dhexe iyaga oo la tilmaamay in askar badan ay ugu dileen militariga federaalka. Sidoo kale madaxda Tigreega
waxay markale dowladda Eritrea ay ku eedeeyeen in dagaal ay ku qaadeen deegaankooda oo ciidamada ay dileen ay ka mid yihiin kuwa Eritrean ah in kastoo xukuumadda Asmara ay arintaasi ay gaashaanka u daruurtay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa madaxweyne ku meel gaar ah u magacaabay ismaamulka Tigray markii uu bilaawday dagaalka u dhexeeyay ismaamulka Tigrayga iyo dowladda dhexe. Waxay baarlamaanka Itoobiya ay ku dhawaaqeen inay kala dareen talaskii, waxaana xigtay in 39 sargaal oo ka tirsan maamulka Tigrayga xasaanada laga qaado. Madaxda xilka qaadista lagu sameeyey waxa ugu weyn madaxweynaha maamulkaas Dasber Kelemesh iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana Abi Axmed uu madaxweyne ku meel gaar u magacaabay in gobolkaasi uu maamulo, isla markaana uu faray in uu soo dhiso xukuumad ku meel gaar ah. Xaaladda Itoobiya ka jirta ayaa aad loogu deerinayaa iyada oo qaramada midoobay ay aad ugu walaacsan tahay dadka ku nool gobolkaasi ee ka qaxaya dagaalada halkaasi ka socda, maadaama aysan jirin waddo lagu gaarsiin karo gargaarka. Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dalagoodii uu baabi'iyey biyaha ka dhashay roobkii deerta ahaa ee ka curtay gobolada dalka. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkan inoo soo diray. Beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan xilligan wax dalagan laga filayn beerahooda kadib markii saameyn xooggan ay ku yeesheen fatahaadii iyo roobab da'ay muddooyinka lasoo dhaafay oo cagta mariyey dalagii ay beereen beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Cabdullaahi Maxamuud Goobe oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan Shabeellaha Dhexe kuna sugan magaalada Jowhar ayaa wax ka weydiiyey xaaladda beeraha dalagii ku yaalay iyo saameynta ay ku yeelatay fatahaadda iyo roobabka muddooyinka lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Xasan Cabdullaahi Maxamuud Goobe oo ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in ay waxa sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay dalagii beeraha ay beereen beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii hore qaar biyo baxa gashay, marka haddeertan dalagii oo maasi oo gadaal laga beeriyo qaarkood maasi beerihii biyaha ka baxeen, marka galley ama maasi la beeray, marka galleydii maanta hadda roobaa gooyey, eben horena maasi wabiyaa laga gooyey, haddana roobaa laga gooyey, marka beerihii hadda biyaha dhex fadhiya maasi hadda wax rajo ma laha. Wallaahi maanta ilaahanka warsugana maanta wixii oo maanta oo dalag oo hadda naga go'ay hadda wax aan filan oo rajo ma laha. Qaar waxaa jira maanta sisin oo maanta oo hadda la beeriyo fiid waday oo maanta roobkii gooyey oo biyihii ku kormalayaa jiro. Wallaahi sanadka maanta wabiga maanta filfilsiyoona jiro, marka beerihii sanadkan waxaa maanta qaar oo waxaa jira xataa maanta oo briisiyo oo maanta la beeray oo biyihii ku kormalayaa jiro oo beerihii go'anaa jiro, haddana roobaa sii gooyey galleydii la beeray. Qaarkoodna sisintii la abuuray oo hadda fiid ku dhaweeda maanta hadda biyaha ku kormaray, briiskii iskaba dhaaf maanta asna biyaha ku kormaray, biyo oo filtration maanta ayaa ku kormaray iyo biyo madoobaad wax la yiraahdo. Wallaahi Bashiir, ayaxa maanta meelo badan oo maanta oo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ku habsaday, sida Mahaday oo kale maanta Miirtuuga meelahaas waa ku habsaday, beero Jowhar qeybo ka mid ah maanta. Wallaahi dhinacaas Mahaday iyo wax badan.